وحويان مسؤولية دحن اي قلع سنتي اي وسير كوسارة دحنانة دحولها أو كلا ميسي جنوا ولي بقول لي مين هايو مالو مريان اللي أن العقد هاسي سيدو قمن شرتي حكي لا سيد العقد حكي كل عشرتي أنو العقد تم بدنا أكاونت هذا الله فرتير نبردو دي بالله هايو أما فرت الميلها تعمل كنت الميلينها هاتي والعقد مال خلا ذا مرتين بل...

dogtor axmed cabdilaahi cigi axmed shugri xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani muddo dheerna ka soo shaqaynaya caafimaadinta xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha ee somalilan oo c b a t v la hadlay waxa uu ka hadlay muranka ka dhex taagan wasaaradda xanaanada xoolaha gaar ahaana qaybta fayadhowrka hilibka iyo sidoo kale ururka hiliblayaasha ee nafaqo waxaanuu sidoo kale ka digay khatarta caafimaad ee ka dhalan karta beer laga keeno dalka itoobiya isagoona eeda xooggan u jeediye mas-uuliinta wasaaradda xanaanada xoolaha waiwaaabacudurada qaarkoodmabursel l mrsoo qaado dumarku markay hilibka cunaamaaanaa cabaan burselaha waxay kasoo ridaan ilmaha marka aakhirkana qofka madalaysbuu ka dhigaa marka ilaa xadkaasoo kale marka la eego dabeen inagu hilibkaanuqal hadaba lnoo qalo marka soo gaabiyo ayaa waxay dhaaatiirtu muhiimutahay ka baaraan cuduradaasi u kala gudbaya dadka iyo xoolaha Eh, waxaana daruuriya kawaan kasta oo furan oo laba neef ama todoba neef ama hal neef lagu qalo ama caanahoodaa soo gelaya magaalada in hyjiini kale la baadho oo dhakhaatiirta xooluhu ay baarhaan wasaarada xanaanada xoolaha la yidhaahda xil iska saarto sidaimikawasaaranu yihiiwasaaradain badan baanu ka hadalaa hadaanu mucaaradkanahay wasaarad heblaaye way baabaaday wasaaradhblay waxaasa ka khaldan toosin bay naga tahay anagasiad ula socoto laba kun iyo shaniyo tobankii ayaananugu aasaasay kawaanka dhaktarra aangeeyeybaa jiray anigaana wadaa madax ka ahaa hoos ugu noqdo madax ahaana wasiirkii lo oran jiray wasiir cumar ka aaa wasiirnoo ahaa magacaabidda horea cabdialyayey ahaayeen wax la yaraysan karo maaha adeere waxaa ku jirta arin weyn arin aayaruun hiliblayaal iyo dadaan garanayn iyo wax iska buuqbuuqaan maaha wasaaradda lafteedana xilka ugu adagbaa ka saaran dotor axmed shukri gudoomiyaha ururka nafaq ee hilblyaashu ay ku midooben waxuu ka digay beer laga keeno dalka etoobia taasi osheega i caafimaadkiisa u halisyaaamaad kala socotaahawshadalka tobi beerk laga keena iyo atarta caaimaad e kadhalan kartaba beerka anigu xoogaal baan ka ahay haddii aan beerkaa ka sheekeeyen waxa weeyaan waxay noqotay beerkii indad iska soo gurtaan oo ay la yimaadaan hargeysa keenaan ama dee bur cabaha geeyaan ama waddankeena soo geliyaan taasina waxay keentay in beerkii hilibku haddii la safrinayo hab loo qaaduu leeyaho habka safrinta la yidhahdo hilibka oo sharcigu sheegayo

dabadeetana la furay iminka oo haddana ay dib u furantay beerkaasi dhibaato badan buu leeyahay mar waa mare horta noohadaa marka lagu soo qaado oo wuxuu baalmarsan yahay habkii qaanuunka hilibka loo dhoofin lahaa iroo horta waakiishis waxaa lagu sidaa

دكتور محاكر ده لانكر وراك إن حاجة عفمات كابل بيرك هانتا صوص ايه لبض درس كيو بيا حاجة عفمات كوا آدي آد وح نجو كيني لجو قليها رجيس حلي

بكتيريا ديو كوكارو ديو كيشيش لوكو صوكاري كولاي كوكارا ايلا كتشيلا هرجيسين تودا هايسا و هاسو دبي بولي هاي و هايالا لدوني و هلاكا كابتو إيه هل بلاياشي يو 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 و أنا ما وسارد وترينين تخاطير تيجي دتك وده سعد كود كو مسارد ده كمسؤولة يدا إيه أنا دحقي لي سمر كيس قبطان تيبا ماشة كبحضي markaadee wasiiradii iyo nimankiisare markay aountka lacagtayar kusoo subayia itaa dadka nooga soo qaada ylacagrursi galaan waxa wendadkii iyo dhaaatiirti way isku dhacayaan markaa waxaaku telin lahaa hiliblayaaa laftooda kula telin laaa wabalina waxaala si un inaga oranayo inay dul qaataan inay wax badan xriyaan axmed shuri maadaama masuuliyada hilibka ilaalintiisa ay leedahay wasaarada xanaanada oolaha iyo kawarqabkiisaba n khatartaa beerkana aada ka digtay ma la odran karaa mas-uuliyiintii wasaaradda xanaanada xoolo waxaa gabeen doorkoodii ay ka qaadan lahay arintaasi si shacabka ay uga badbaadiyaan khatarta caafimaada kadhalan kartaa beerkaasi etoobiya laga keenayo naam waxaa weeyaan horta aadeeraan kuu sheega inay mas-uuliyaddoodii gabeen nimanka madaxda ka ah wasaaraddu waxaa kuu caddaynaya anigu maanta halkan kamaan hadleen oo imaad yeedheen

dadweynahana anaa ka dafaacayo haday khaldanyii dadweynuuaoa kaldantiin waana qaadan wyo dadkee waaa ogahay hadii hab cilmiy loogu sheego waxa la fahasiiyo ina qaatadad aao a da yinn sadxaniisku xiga wasaarada cidii kale shaqaale ay diranayaan iyo daktaa adeegsaaau uwaama gaaayo maraaadee khaladka looma sine e aada intayadaaba ka qaylisiiye ilaa anigay soo gaaay waxa weyaan khalad ay leedahay wasaaraddu gaar ahaan wasiirku waxaase igu maqaala aan wasaaraddamaantegine in shaqaalihii la yiri u jawaaba hiliblayaasha oo markiy u jawaabi waayeenna iyagii shaqo ka joojin lagu sameeyey waana cadaalad daro shaqaalahaasina waa la dulmayaaragiwsaaaxoa waxaanu hayaa in layii u awaab guddoomiyaha nafaqo ee hadlay ee siciid la yidhaahdo dabadeedana u jawaabiddii ay u jawaabi lahaayeen shaqaalaha siyaasaddu waa ka mamnuuc in lagu qasbana maaha inay cid u jawaabaan iyo inay cid kaneeyaan laakiin si sharciya bay dadka intay u yeedhaan oo xafiiska ugu yeedhaanoo xafiisyada dowladdu waxay u furan yihin qofka inta loo yeedhaa in la qanciyo in shaqaale u jawaabey iyo in wadani u jawaaboy iyo in kulmiya u jawaabo midnaba maaha waxaana weeyaan dulmigaasoo dhan waxa wada oo dadka intaa lee ku wada ilaa dhakhaatiirta qaylinayaan shaqadii laga joojinayo hilbilayaasha khaylinayaanoo kumayaal qofahi khayladaasina ay gaarayso ilaa kii xoolaha keenayey kuwan koontarabaanka wata laftooda la hadal hayo anaga naga qaylisiinayo ilaa iminka aadna wareysanayso waxaasoo dhan waxa keenilaa walba may dhici jirine waxa weyaan mas-uuliyada xun ee qaloocsantay ee wasiirka wasaarada xanaanada xoolaha oo kala rumaysigina weliba u dhiman yahay oo meelu mare aan la garanayn iyo ku-xigeenkiisa oo kashaqooyina iminka dadka kaojoojinaasidaan maqlay kulmiyo gaboobea iyo ninka dijiigaah oo isagu wax allo wuxuu ku sugan yahayba sidaan wararka ku qaatay aan la garanayn midkoodna aanu dakhtar xoolaadahayn cilmi xoolaadna aau lahayn waxaan maqlay in nimankii madaxda ahaawasaarada joggmaqiacag yar la saaray oo ant loo furtay oo tyadasi madaxda kudad smary madada ku dhacdo waxa markaa heshiisku sidaaangu maqlay ahaa in ay hiliblayaashana adee guddi bay leeyihiin wax loo reebo berentiyer lacagta soo baxdaana way iska badanaysa koleyba dotore waaga ad joogtay wasaarada qaybta walibaad madaxda ka ahayd fayadhowrka hiliba aagtaasi duaban jititaagtu waay kudhici jirtay مي سودا في ترين العقد وسارد ده مي إيمان لكن وسارد ده جوان كا وسير كأيوه كا وحلايرح ده فيت بار كأول بابي أو هذي أيوة جور هلك لجر تحراع شرعي ده حنا نضحو أما في تينيريجا لجر تحراعه oo imika wasiiradu ay ka maarmeeno iska baabiyeen maadaama sharcigii wasaarada lagu dheqi lahaabafitboowayamaarmeno way sk baabiyeen si wasiirkan iyo agaasimaan iyowaay janisu helaan oo ay lacagaha iyo wa meesha jira a u lunsadaan oo aan sharciyad fitni oodtadi lagu aamo yiaguaaoyowa kasta oo la sameyo anharci laisu qaban fitbo way iska baabiyen maba jira imika guddoomiyaha hilbilayaasha nafaqo oo ururka nafaqo hilbilayasha ay ku mideysay ino hadley wuxuu sheegay in lacagtaasi ay ku dhacdo lambar cid gaari leedahay markaa xaggey lacagtaa la qabanayay waaga ku dhacaysa adaad joogta wasaaradda maakoon barefat gaar qof gaari leeyahay mise lambar dawladde lacagto <laughs> adar lacag badan may ahayn accountna kumay dhacayn meellamay tegaynin dhakhaatiirta habeenkii soo jeeda ee la gelaysa faraha buruselaha iyo kudka iyo waxaasoo dhan baarhaysa iyo waxay kadhaa ka dhexaysay hilblayaasha guddidooda intaasunbaana ogeyd hilblayaashuna way wada ogolaayeen wax weynna mayhayn oo lacag la sheego oo buuran oo soo baxda mayhayn labiyo toban dhakhtaroo meesha joogay iyo waxaa loo qaybqaybay oo ay gunno siddeed boqol iyo waxaas u helaanbay ahaan jirtay sharcigana sidaa aan kuu sheegay sharciga fitbordka ku yaallaa khidmadda yar u ogolaaday dhakhtarrada habeenkii soo jeedaya maadaama dalkeennu weli aanu gunno badan oo u dhakhaatiirta siiyahaynin

maanogeyntaasi may ahan anigaana wasaarada iyo udhexayn jira daatiirt iyo gudidaba halkoodaasubaana lagu maamuli jiraawalibkudamaan jireen wax buuqihna mu jirin dadka iyo dadweynaana inaydan u wada ta hiliblilibsd kibiy qofacudurqaadsiinin dhatarkna habenkisoo jeed ku dhiirado ay ahaan jirtay laakinlacagnt kudhacdooocankaas margamjir lamana hanjirin markaa imanka lacagta gudoomiya helbalyaahu waxau sheegay inay afarti milyan tahay afartan kaa milyan lamarkaa gaarkaa e uu sheegay a ku dhacaan markaa waagaa lacagta afartan kaa milyan may gaadhin miyaa oo waliba si bila igu shumaanbuu sheegay lamarka wasaaraddu ay leedahay cidda gaarka ay hayso horta way koraysay oo dee waa suuragal inay gaadhaa laakiin annagu markaa aanu aasaaska ahayn may gaadri jirin runtii toban milyan may dhaafi jirin

دي وسيرة دويني كون وسارد ووحيه وساعده إيه عبدين ايه لهائين ولبسه بابيارة قاركننا قصار ويا مقصار قصار عطارن تاسوي حر ميسا إبراهيم شوقي رصي بي آي تي في هرجيسة